కొలే మాల్చి తెలాది అయ్యా అన్ను సోదాల్ కుతగ్నే దెగ్ముయి కదా మహా ఇదే తిలా ఇయో మగాల ఆద్ ఇయో తులుయి కో సిమాద బెరలేద వహన్ ఉతగ్న హోర వహన్ సోమర ఐ మర్కి అన్ హిల్క కబ్తై కల్బేద్ గోవల్క మక వహై హర్సనేద్ అన్ తగో ఇయో ఉగుయి గబా వహై హర్సనేద్ బారిగ maalintii talaadadi baan tegey waxaan sii maray tulooyin dhowro ay ka mid yihiin baaldheere iyo maxay ahaydee magaalo qalooc shircu lagu baanay tulli dilaa iyo magaalo cad marka ama idhanka dhulkaas waxaan ku sii maray kolley howlo waxaan tagnay maamul marka hore inaan ka soo warxelo bal xaaladdu sida ay tahay degaamadaas ay ku tahay marka labaad maamulka inaan soo xoojino oo aan maaragtay soo guwaabino maamulada ka dhisan halka magaalooyinka ama degmooyinkaasi runtii waxaan soo aragnay dhulku dadku imika waqtigani waa jilaal baa bilaabmay dadku beerihii bay goosanayaan dhulku aada buu beeraha loogu tabcay laakiin haddana ilaa marka banka wajaale la gaadho oo idanka ka shisheysay inta degaamada ay xukunto idanku ilaa garbahaadley dhul wax ka baxeen iyo dhul aan maaragtay caleen uunifutaalo inta labada way lahaayeen waqtina waqtigii la goynayey dadku waxay ku hawlan yihiin goysmadii caleenta waa la iskaga nabad qabaa runtii dad ay beeray ka baxeen oo cabanaya oo xagga nolosha ka cabanaya na waan soo aragnay maamuladiina waan soo xoojinay marka nabad baanu ayaa ka jirtay dadku itaal kasta ha lahaadaane riboorkana waxaan kulley ku bixin doonaa dee markaan isku wada geyno gobolka xaaladiisa kulley saddex biloodkii mar baan soo saaraa taas waa taa xagga nabadgelyada runtii degmooyinka aan tegay aad bay u fiicnaayeen waxaa imikana nala jooga magaalada Buurama wasiiro iyo xildhibaano fara badan baa nala jooga runtii waxaa noo brayartiga noo ah oo muhiim koobkoowaad ah adkeynta nabadgelyada iyo wuftigaa nala jooga iyo runtii abaabulka howlaha ay gobolka ka hayaan oo ay u badan tahay ay number one ka tahay xoojinta dowladnimo Somaliland iyo taageerada maxay ahaydey jiritaanka iyo guunistaanka Somaliland howlahaasoo dhan baan uyaa gobolka runtii imika ka abaabulan sadarteed nabadgelyada aada iyo aada baanu maaragtay u adkaynay shalay maqribkii ayaa waxaan incident baa dhacay ah maxay ahaydee in waxaa jirtay in baabuur ka yimid Hargeysa oo seerfa oo uu ka yimiday uu soo jeeday maxay ahaydee kontrolada Carabsiyo Gebiley Kalabayrka isagoo Gebiley qof kusoo dhaawacay dabeedna maxay ahaydee taliska guud ee ciidanka booliska howlgelinta ciidanka ayaa la soo hadlay ciidankayga booliska taliyaha qaybta una soo sheegay in baabuurkaasi si khaldan u socdaa uu soo jeeday intaasoo dhan amarna waxaa lagu siiyey in baabuurkaasi la qabto hadduu istaagi waayo xataa wixii sharciga waafaqsan laga maro markii ciidankaygii baan diray maxay taliya qaybta iyo traafikadii gobolka iyo intii kontroolka magaalada Buurama laga soo galo shidiisa ayaan joogsanay baabuurkii markii uu arkay askartii wuxuu isku qaaday meel jara oo halkaa Buura ah ayuu qardajax isku qaaday rasaas baa lagu riday ciidanka ay ku rideen markaa runtii baabuurkii markaa waanu qabanay waa la qabtay ciidanka booliska qabtay qaybta hal askari ayaa dhaawac yar naga soo gaaray oo Fred yar oo debinta
maxay saastii la sidii iyagana kuwii wixii saaraa cidna waxba kuma noqon gaariga sir saasaa ku dhacay goor makankii ahayd markaa gaarigii rkaabkii waan lix qof yaa saaraa waan maaragtay ciidanka asaldhigii ku xidhan yihiin laba haweena iyo afar raga iyo baabuurkiiba waa la hayaa waxaana gacanta ku haya dembi baarista oo maanta imika saldhigu yaalla oo tusin mari karta ilaa hadda ma garan karo ujeedada ku kaliftay maxay ahdee ninkaa darawalka iyo dadkaasi inay sidaa khatarta ku ah naftooda iyo nafta dadka kalaba inay u socdaan ama u dhaqmaan laakiin gaarigii sidaasuu gacanta aan ugu hayno marka kolley sida kale